كسو قات ما حا إذن كقبال لهيدين قلاشي مال ما انتو اينا وحا امالين كلي سوال الساس وي قفكم موقتاي ما انتو دنتي حوغاير ويانا امانا لكن ما انتو قرب وباهاي هاي ما قرب استاقان انت بضل مركا ما غان وحلا سماي دورا لما صافي وي في عنا الحق بيكو تاقنات مباني دونا marka ka waran hadii adduunka aad qofka ku xaal mariso ileen adduunka ani waxaan arkay dad oo shahaado la siina waxa la leey beerahan uu ka shaqeeyay wuxuu ka shaqeeyay wasaaradan shahaado kale soo qaadana journalist oo ahaa daahir cala soo la jeno ahaa shahaado la siina garabaatiya loo sura why anaga marka dhimana garabaatiga la igu sura oo anoo noolna la igu diida daahir oo qabadeelo telefoonka حلقة دقيقة لقى داير على سو حلقة أنا وكلنيه داير ودك صباح نبي بند محاج جراد ده اللي يجوا جسرة أو نلاش شنا جراد ده اللي يجوا جديد برك ما أنا أرين كلامك هو خبا صافي هذا نبي كهديك كله هديك بيرهدين أنا تاس مكبا كبحرنا أبرجيس كسمح الله هذا ويد مكبا بحرنا إدمينيس وأرنتي دي ركوجنايس ندم بكاجلين way qirteen talgalin adiga oo noqdeen waa kaada jawaaba adigoo nala saaran meeshan konton kun qaado ee kiiskan tuur daahir mu soo qoreen ka jawaabey daahir diin mama safiye ah nimanki xumaayay dulliga waxay iga daran kii kale sabaxad iyo farjirka kula dhacay xalay tooleem ma la qabtay ka ما لا قبتي كا مثلا سوونا مش كده تحت حاشية ما مسافي ولا ما مسافي كم حال مسافي لا بكون أرشي ولا شيء دي هرت الحمد لله إن عند هواي أنا جا وحاب مدرك قال إن لي إن لي وصو امتحانه حتى هذا إلى امتحان على سواي امتحان بدو با سو قشي او قف بعد ادو ير سو قشو لغا غوينيا حدا اس ديي لها وحابا وحابا اهان لها ما مقتا دمبيلان اهان لها او اس ليهي وحسان لوغو غديباي دمبيغاس قشي ما دمبي ما قال دمبي ما قال واي تحانا دنيا ما مسافي مؤمن كان لا ديبا ماركا وانا اكسن با لا ديبا دوك لوغو ديبا ماركا الحمد لله ولا شيء ما انت ما انت محكمه دوكان كو دمبيي ما هي كو غارتي ارنتان ما دابا daahir diini maxuu iga aamusay su'aashi waa oga jawaabay maxuu iga aamusan nimankii yiri konton kun oo dollar aan daahir ku siinayna kiiska ma maayo maama nimanku waa sida markaa jawaab waa ayaa waamsan habartan waalana naga daji haduu daahir ka yeeli laha soo caawa banaanka leegu ma dhigeenay banaanka kama ooyeen marka daahir diini uu ka soo jawaab waxa tiri magay ku siinay ma ninkaasa mag ii quure misraal ahaa washi ii quure waa laga keeno danta keente ولا تاجر ياش عادي ما وقف كي هلا وارنت النيجاتيف وقف هلا وحيلي هلا طوره بسم الله الرحمن الرحيم والله تاجر يا طب صوالي بدنا قلبي اتكسبت ان بعد ما ولا كلا بخا بودي بيا لو كلا بخا انا كو شيغاي ما مسافي شيغد ويسك عاد جواب هو وايي مودكو كخروداي نمنكو وا بدبيعتودا با marka jawaab waayaan ma masafiyay marka arinka dhinaca u dhaqaajiyan waayaan sidaas ay squad kaniyan kullagood waa isku mid hada weena saacad ma masafiy u joojin meen ma horay inuu soconayna arintaadu banaanka imanaysa ama mood hal galo ama hal iskeejiyo ama qaar feeriyo laad suluuniy hal soo tuuro soo yaacan ma masafiy isma masafiy mamma ma la socota ora soo allah ku barakeeyo aan ma fahmi karaan dadku hanuunka qofkii soo maray bis un baa fahmi kara ma masafi million dollar ee maanta la siiyo milyamo waxa uga qeyroona lahayd nin kamid ninkaas halkaa yimaada ay yiraahdo aan walaashay sorry il arur baan aha sheydaan bay ka ahatay nafiye sheydaan iga raali ahow aan waana ka xumahay I wish inaan gadaal u siyaareed inaan soo dib u soo celi kari lahayn maanta inaan aqligaan la yahay aanan lahaa lahayn daardiin tuur dadkan waxay u leeyeen daardiin maxay ka rabaaniyo ma iska dhaaftay iska daardiin aan gadaafa ikadi ana jawaabey ikadi fiiri dadka horta dhahay tuur yana blog yana kulligeen mooday ku gureen taa waa qodob qodobka labaad
ماما نبكو مركي أي أوفر كسيان أي كودان $50,000 قاعدو هذا إكسبت تراديد مركا هو إيمان الحاير وبرجيس كلا وراعي الحاير أكيد مركا رفيوس لاتمد أما دي دي وحوضا هذا لا أما واحد نقول تيشرا أيوة نفتقوه نتبقوا بحيا iyoor ku taaladi marka haday lacag macna leedahay aniga ilaahay sal ii baaru lacag ii dhigay alxamdulillaah oo ehel waxan ka soo jeeda ilaahay barakee ma fahamtay laakiin nolosheyda aniga ay ii qaastahay eheladeeda oga soo go'ay dadkan anigu ehelkeyga markaan ka qararay okay maama saafi marka su'aal xagee bay ka timid 15 kan oo offer ga lagu sameeyay xagee ka timid xagee laga keenay hadalkaas walaal akhla su'aal si macna waa laa isku xukumada la siiyay taas hedaayada ma ahayn maxkamada ay ahayd walaal sheegay walaalkii daahir weydii daahir soo laabto sida 15 meesho kale yimid weydiinayna sida caadiga ah noqadi markaad u soo ina dad soo soo dirsadeen daahir ay u soo sheegeen waabad maqleysay maxaad u leedahay ma ogi oo isaga dhigoysa daahir oo adiguna ma meel yar oo qaran juufa ku gaarto qabiil yar oo cinta ba ku jirtaa isha ina adeero aniga bo walaalkay dhagta wuxuu ii jabiyay anaga oo reer imaana hadalkaan ha sheegin oo dhagta ii fujiye adiguna ma saasad naqad qalada ay fahmin aniga hadaan kula jiraa xanuunkaaga waa xanuunkayga maama soomaaliyeed baa tahay laakiin waxaan rabnaa anigu hadda daba galsanahay ama aan rabaa inaan ogaado $15,000 ka meeshay ka timid anigu markii hore waxaan mooday hadalku si uu i dhaafay maadaama aan howl ku jiray dadkiina soo diray iyo wixii dhan uu ku sheegay anigana taleefannada waa ii soo diray daar diin anaa ku sheegay inaan abti anaa ku sheegayo walaalkeen ninka la yiraahdo Daahir Cali Suu ayaa hoos loogu soo qoray gabadhaan gabka dhasheekadeeda niyo anaga hadaan hoos wax ku siina ka waran waa wax saaso Daahir la soo wadaagay wax gabadhu face to face loo la yimid ma ahan waa war la soo qoray oo Daahir loo soo qoray oo Daahirna shaashada uu soo saaray oo yiri kiiskan iska drop garay lacagtan soo ku siineyna niyo kor uga baxadiga maadaama maxkamad ay ku furanta gabadhu wax loo yimid ma aha Daahir okay fiiri offerku ma wuxuu ku socdaa Daahir inuu qaato si offerka waxa weeye maamadan siineyna lacagtaas kiiskan joojiyo Daahir inuu qaato oo gabadhaani waxaan iyo qaacaan iyo waxaan ka dhaxbaxa adiga lacagtaas aan ku siineyna kiiskan kor u tur gabadha lacagtii loo keenay dadka dibka gaarsiyeen ay ku raadeen marka afsoomaaliga fiiri afsoomaaliga inuu qaldan yahay ku sheegay baluuliya marka gabadha magteedan bixirayna toos ma loo yiraahdo adigaan ku afgaranayna arintan naga drop garee way dhahayn markuu Daahir diiday dad qaas ah ayaga ka socdo oo la sheegay ayaa Daahir u yimid oo dhahayn ma aragtay gabadha noo soo gali qadka yaani in gabadha magteedana way ogol yihiin wiilasha marka hadayba magta ay ogol yihiin markii hore maxaa ka keenay offer qaaday naga tuurnaagtaan hadii ayna dadkan ayna dani ka keenin ileen Daahir waa nin investigate yaqaano wada keeni kare cid walbana waa ogtahay ma in magway ogolaadeen magtaas marka burcelow wixii aad fahmin ugu marka wixii aad fahmin hadda xaqiiqada heshay taa hal mar siyaada nabti magway ogol yihiin $50,000 ayaan dhiibaynaa hel Daahir maanta u keenay $50 laadushka hama ahayn oo maalin dhaweyd $50 magteedu waa $50 ayay ka soo qaadeen hashiiba waa $1,000 marka sodon iyo siyaada sano xanuun ay la nooleed ya $50,000 yani sanadi UK ay ku nooshahay $50,000 sanadi ku baxdaa ay soo martay ama ayda shaqaysa haday shaqaysa $50,000 bay shaqaysa marka $50 macquul ma noqonayso waana sharaf dhacyo inta qof la dilaala leeyahay adduunyada kale waxa lagu kala qaataa qofka milyama dollar qof la dilay arabaha kale laakiin aniga $50 ma fahmin ama boqolkan halaad oo hashiiba ay $1,000 joogto waaba easy iska dil qofka
معقول مؤهداش داهر وحا وقفا إذا سنع إولالكي قرعيل إي داهر ديني إنان هالوح أشيبو داهرو محيئهات وحاجر تيقبر إماراتيس أح أو قرقي ذا الباب كيدا قراعيسي هبين هبين هذا كمي ذا واتسو أغاكر تاحد دي آنيغا إنشي كذا شيغاي إبان تحي قوانداس إمارات كأح بوليس كروند دا أو كوقرناي هبين كاس حافظو دي إلاليناي أيا سو أغ استاغي لابن نين أيي أحايان إيه سدح مؤوغي مركاسي وحي كودهين إنتي الباب كلغا فراي صوغ البابور كودح سوغي كودهين كبدي إمارات كهيت مركي بابور كي قدالك صوفر ليسا تي أيغون بوليسي هين أي آمنتي أي سلادة قرغن والغا فري دونا داد كان بوليس كان كرسو قداد كو جوكتا وداد كي ودن كي إلاليناي قبدي ويلا بحصدين وحي لاتاقين ميل دورا وين كفصدين إلهي أمركيس مركي كفسيكي كل مايين أيي عرب كفود دي سنة كجارين إما قسوغا قوين وحي إسلاحاين هادي لحلو يينن هادلين قبديو ديغي سو رفاذي سا إسبتال لغي إسبتال كي كومو كوكشي قبدي مدي كومو كجرت كومو دي كسو ناحدي إلين وال أغادي إن لسو كفصدي وحينا لأغادي مركي عرب كين واكاقو أنتا ما هادلي كرتو قالين يبوغا لو كينا لير محاكو قدعي ولا لحظة إلهي أمركيس رجي كفوراري نمبركي باجكي وقرنا كلكي شوضة كوركي ناسك كوركيس باجكي أو قبدي أو صحة أي محيهتو ورقدي قالينك كوكورتي دقيقة دي اللوود الرادي رجي لصوغة دحالي حكونا اللوغوهدي مركوا إناد أغاتا إن الدنيا دا أي تحي يعني حق صور ماشو كجر نولول راحال اللوغو نولاناي إمارات كانواد عرفتسي دي أمد doodan riij u tahay noloshooda u qurux badan tahay ilaahayna ugu gargaare qisadaas haddaad been moodaan dib u soo baara wali waa idinka kala reebay yaani dhibaato xun ay gabadha gaarsiyeen arabkana way ka gooyeen siina magacyadooda inay booliis waaye ayna u dhihin ilaahayna wuxuu qadaray ninkii ku fooraara inay badge numberkiisa xafido oo indhaheeda ilaahay ku qoro baajkii kilkisiisa ku qornaa naaskiisa korkiisa marka adduunyadu saasay u shaqeysaa laakiin Soomaali maalinkii fahmayso allahna gaarsiyo oo ay fahamto in adduunyada saas ay u shaqeyso ilaahayna xaq raali ka yahay laakiin intaaba saan isu xaqrinayno oo kan garabkayga joogay xaqrinay oo kan ila dhashay xaqiray oo cid walba iga soo horjeedo idinkana nabad waa idin kaga dhamaatay ilaahayna aradiisu idin ku dhaceysa ara allan allah ku rido soomaali maxamed kuwa ku eegta dulumka kuwa dulumka ka seexdan ara allah ku rido oo masaakiinta dhibaateeya oo ka aamusa oo qabiil u magciisay ara allah ku dhacdo tiimse wallahi #hashtag ma masafi aan tiimse wallahi oo gruubki ku xirnaayo safi arinteeda waa inaan dunida kala gaarsiinaad #hashtag وانا استعمالنا انستغرام سناب شات ان فيسبوك ميل وولبا يوتيوب تيك توك #hashtag ما مسافي جاستس #hashtag ما مسافي جاستس at least سافي سوري وبانت داهر وحو كما قيا وحير ماها ابل ان سكنو ما هو منالي ما مسافي كل باي سوغل محي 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 كهلين وحا عير الداهر وحو كم قيا عا وحي رماها آموسي الله وقاسو وحانو كم قيا مركا ما كي ما كيس كاقا لغا صوح على غيابا مامو ما أوغي الله وعلم الله وحكلا وحكلا ما يدين شيء غيابا ولا هذا ما صعلا حتى صور كيبو ماشك قاضي وكا دق دقنين اسكشي شيء خيست محا صعلا دليل داهرا ولا هذا الباص ولا سيد عادي قاعد صور كنا وقع هذا هاو ما هو أوكي هاي بالوين وارك ده نوحك وده هلا ولا يبلي يطلع ما مسافي ما يابن يانو ياب أرين لسه الدوري هرت ما مسافي أرين تهذا نوكلا وربان كوه يا ده
een arin arintaadan u dhaw dhaw oo exactly sidoo ay imika adiga ma aragtay ay isku nabayaan aanay dadkan u soo dhaqaaqaynin aanay u hadlaynin aanay codkooda u maqlaynin arin sidaas oo kale baridho tolana soo martay haye arinta waa aragtay baan u maleenayaa een gabad nilintu guursaday weemaaradka ku guursaday dadna waxaan u soo qaadsiyay edis ma la socota tiktok ma maqashay haa oo gabadhii oo ninka ka soo dacwootay oo ninka ka soo dacwootay si kasta intan nidi maama saafiyay oo waxaan ku si kasta nidan xaqan u rognoon xaqan ka leexanoon booliski dhex galnay oo ingiriiska iyo say wallahi di kacday oo maama saafiyay oo maama saafiyay inta soomaalidii ingiriiska iyo booliska iyo wax kan aan meel laga kicin jirin baa ninka si kasta inta la yiri ayaa la soo saari waayay maama saafiyay wax xitaa war hadal uu aan dhageystanin difaacayo dhahay isaga inta wacay dhahay waa la inabay oo wareysi bixinay maama saafiyay waxa dhacday inaan kicin cabdixaafid wariyaha ah oo yacni isaga intu sawiristay iyadeena hadalkii soo gaagaabay waa kuwii soomaalida ku kacday hayaay waxaan kuri twitterkii bay ugu daateen waxay ugu daateen facebookkii bay ugu daateen whatsappkii bay ugu daateen inankii baa yaabay inankii markuu yaabay buu isiri subxaanallah big buu yaalaf buu yiri oo wuxuu sameeyey ninkii buu hadlow ka diiday wuxuu yiri aan hadaba waan si yar oo farsamaa buu hadaba isku baraxay big yahay raf buu yiri warqad buu yiri soo samee warqad kelmad oo maxaa la yiraahdaa dadkii wad fahmi waayeen ayuu big yiri doktor buu yaray doktor buu ku yiri ninkan way soo baaray markuu soo baaray kelmadaas ku qoran maxay tahay kelmadaas waa kelmad positive baa la yiri horta inankaasi sidaas uu isku baryeelay waxaan waxba yaran hadalka ku daalinaynaa dhaqtarkii uu iska soo qaaday soomaalida waa taqaanay intay kaan ka wada qaadanay screenshot bay soomaalidii ingiriiska joogtay iyo kuwii afrika joogay iyo kuwii meel kasta joogay baa dhaqtarkii adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhamaatay kowdhaha intuu daahir maqaya dhaqaysana daahir ma jooga horta habiib magin hadduu jooga waxaan joognaa adduunyo macaankii ka dhamaatay maxamed soo qaba ayadoo kaamirada fadhido leef ku jirto shaqaysanayso kaamirada intay ku furantay ya lugaheedii biraha ku jiray iyo naasaheedii ballaqaafaar lagu soo qabtay ninkii shalay in adeerkeed ahaa bool xamirow ya ninkii yidhi lugahaaga iyo naasahaaga halkaas keenaya shalay lacagihii 8 milyan lagu dhuftana laga soo celsaday baaba halkaas intay soo fadhiisataa waxay leedahay saysoy saysoy waa rag dee bus bay qabtaa dee naagaan rabbi rag maxaa la yidhi naagaan rag iyo rabbi laheen hadde waxaa dhaanto inay noqoto hooyo gablana camal oo kale la dhihi jiray tan ragna waa haysataa rabbina waa haysataa ma fahmaysaa naaso waaweyno kuma yaalo jiisna ma aanoo hadde lugaheeda biro kuma jiro naagtaas orday soolaan dheerahayo dhararka badan oo quruxdeeda ilaahay siiyo waay soyso hal mar iweyney manaal waa ku salaamaa baayo waa fiicanahay baaya alxamdu lilah fiicanahay magaci waxa iga qosliye indha adeeg stoor ku tahay waaba gaara u taagan oo dhegihi waaban ka saarabe layma maqla miya hadda lagu maqlaa saafiya waxaan ku ihi horta ilaahay subxaana watacaala ha ku booga dhagay alxamdulilah maad caafimaad qabta haddaana maqalnay arrimo kalena way kaa dambeeyeen tiktok oo dhan rabad bay wada noqdeen dad rabada hadda joogan dad caadiya u haysano tiktok xaaladuhu way iska adag yihiin ilaahay khayr ha ka dhigo khayr allah ka dhigo
waxaasoo dhan waxaa ka weyn maaragtay dareenka dadka maaragtay qaaliga ee maaragtay jecel inay dunidu guuleysato isbeddel dhaco booster xataa waa sameynaa daahir oo waxaan ku dhahay ilaa labada dacale laga soo galo Maqdisho ilaa dhinaca looga baxo aan aniga maaragtay against kufsi oo booster waaweyn aan ku dhajin doona magaalada dhan aan ku dhajin doona anaana sameynaa dawladda uu fasax iga soo qaadiyana dabada xabad leeyga gelinina ilaa waa wada kufsadayaal haaf ku jira dadke ina adeere manale waligeey dadku ma tashanin hadaa isadaqayso waligeeyna isma dhihin macnaha bina aadan ayaa waxna ku dhimi kara waxna ku soo kordhin kara laakiin waxaan ogaaday inuu ilaahay adoomadiisa isu adeejiyo anigoo aan filanayn oo nisteheenin daahir ayaa ku soo adeegaya manale ayaa ilaahay daahir uu waa ka sabanaanka soo dhigdhigay markii waxa ogaaday adoomada ilaahay ayaga maaragtay isu adeega oo ilaahay isu soo adeejiya oo iska soo adeejiya oo maarto isu qabta anigana maanta cidan wax u dhimay ma jirto cidan dilay ma jirto cidan caayay ma jirto cidan dambi ka galay ma jirto anaa dambi tabanaya hadii la diidaayo maxaa dambi u tabanay la leeyahayna hatta qoomul faasiqiina annaha inna la halaaga dhici karta anigu mar walba sabarka xaqiisan jira raggan anaa ugu xii ugu dhigeen ilaahayna marqaad tiyo ii aha maanta haddaan nabaay raggaas waa horay soo qeyli lahaayeen ay dhaara lahaayeen ay dhihi lahaayeen warana laga qabto mar horay soo qeyli lahaayeen absolutely ha taa walow dawg iyo xaqiiq marka xaqiiqda cidna kama talaabsan karto xaqana isagaaba feeraha ka dilaacay ani waa la iquursada waa ogahay laakiin quursiga la iquursada ilaahay ima quursana ilaahay ima quursana ilaahay subhanahu wa ta'ala wartakuma quursana arun ilaahay ima quursanin bini aadanna quursigiisa waxba igama goynaayo banaankaas cad anaa soo istaagay anoo cimrigan jira owlaad leh xaas ah nin leh aan bartaa soo istaagay lema dhihi karo ninay raadinay lema dhihi karo lacagay raadinay lema dhihi karo waxna laakiin ilaahay albaabada ha balaqo ninkii maanta qalbigiisa mariid yahay wuu iga sii jeesanaa barkee wuxuu rabaa xumaantu inay sideeda ahaato laakiin qofkii wanaagsan oo dhan waa aniga saidkayga waay ayagaana iga badan ba ani ayagaaba iga badan horta maama saafiya ilaah subxana wa tacala waxaan kaaga rajaynayaa guul waanad guuleysanaysaa biidni illaahi alkariim qofka dadka bilaa caqliga iyo dadka rayiga gaaban iyo dadka maangaabka iyo dadka inta ku garaadlahaana wax ay ka hadlayaan iyo waxay sheegayaan ba iska yar adigu dhibaatadii ku soo gaadhay ayaad ka hadlaysaa qof dareensaba hadda qof nool baatay qofka markuu dhinta uu godgolo keliyaata ayaa samraa laakiin qof nool oo maxaa la dareensan wixii ku dhacay ayaata ilaahi subxana wa tacaalana waxaan kaaga barayaa inta aana dibada noosha cimri dheer iyo caafimaad qab allaha ku siiyo adigoo noolna ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu guushaado ifka usoo baxdo waanay usoo baxaysaa waanay dhadhowdahay bilaa aadan bilaa caqliah ama bilaa dareena ama calooshis la ciyaara ama labadaa cisho meel soo ka fikirayo allah maxay tiri dhowr sano ka hor waxaasna qof kasta caqli la uma joojinayo marka waxaan ku weydiiyey saafiya waat maanta sawiradoodii waatan waa la soo safay wax wara idinkoo whatsappka isla tegaya igu dambeyso aad leedihiin xag ah maxaa dee soo kordhay anigu waan iga dambeeyo meel baan ku mashquulsan haddaan idiin imide wallaahi taas daahira iyaga mas-uul ahaa aniga mas-uuliyadeeda walaalkeenu xil saaray marka isaga okay qaali marka insha allah qofka moderatorka haya soy soy ha soo qabto manaal bay u degtay gabadhii kale haday tagtay soy soy ha la soo saaro soy soy soo qabo karaaniga maxkamadda ha la soo qabto queen soy soy guul baan ku rajaynaynaa maama saafiya maamo markasta iyo markasta iyo waqti kastaba guul baan ku rajaynaynaa hore usoco baan ku leenahay dadka ku siboodsan ama ku taageersan baana qof kasta oo damiir qof kastaoo damiir leh ama dareen bilaaadnimo iyo mid dumarnimo mid hooyanimo mid walaalnimo mid gabadhnimo ku jira uma malaynayo inuu iska nacnaclaynayo marka hore usocaan ku leeya allah subxana watacala ha ku barakeeyo waxaan kaloo halkan ka rabaa umadda soomaaliyeed maama dahab iyaduna iyo maama gabadhii maamadadii cadar
oo iyaguna hooyooyin aad u dulman ah oo intaas oo san carruurtoodu ka maqayeen oo kiiska bartan lagu furfuray oo muddo aan wali waxba ayaan bal maantana u fadhinaa biidmillaah hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan maama Saafi maama Dahabood cadar iyo dhamaan inta dhiban ba Ilaahay subxanahu wa ta'ala waxaan idin ka baryay inuu Ilaahay farash qeyb qabay idin furo inuu Ilaahay idin soo meel kastaad ka tabanaysaan idinka midro inta carruur ka maqan taa carruurtooda Ilaahay u soo dhaweeyo inta dhibta ku dhacday adigoo kalaana Ilaahay subxanahu wa ta'ala u boogo dhayo idina soo fududeeyo ayaan Ilaahay subxanahu wa ta'ala walaal idin ka baryay dhamaantii marka balwayn sugeyna daahir bin sugeyna bin billahi alkarim inta report ka laga dhigay inta waxan ku wari inta ya ha arimo iska fara badan Ilaahay khair ka dhigo waan iska mudkan galay ba ما مسافي أبا يدحب واق السلام حبيبتي إلهي أنكو بريايا معان إنو إلهي عرورتا ضايق وعافي ما تقوى نبتقى إلهي إسوكين كينو أما أضو تكتب بإذن الله الكريم أمين هذيك أنا حقا أقي أو دقر دار ما وحبك مغني أذكفر حد إلهي أكبر كان ما مسافي آمين هويوين كان هنا قبله هذا هويوين كي أبيال كان هنا قبله هذا قرص نن عشر كقطان الله أكسر أي فهمان مري قد عنك عن واحد لا يو أي سبب تعن واحد لا بإذن الله كريم دار ديني يا عبد الرحيم الصوقة الصوقة بدي وصوقة تنيه أودري أودري يكوري يا رنا ee saafiyay waan la sii joogi doontaa intii wax yar ka bacdi iiri daahiro whatsapp ka hal mar iga qabaa soo taqa kara hadii dad la soo saaray waa soo laaban kara ma badoonayo kiiskan victim kan dahabo iyo gabadhi kalaan adinaad wax inaad wax ka joogtaan jiclaalaha walaalay walaalay waa yahay kuina waa joogtahay qeyr la idin siiyay waxaan maxamed aad u ku salaamayaa iyo daahir diini iyo dhamaan maama saafi waartu maamada waxaan la ilaahay kiiskeeda soo fudeyo ilaahay garabkeeda istaago inaad gulaystaan rajaynayaa daaro uu ka soo bixi doonaa adiga saa shaqo haysaa niyo daar diinow horta waxaan ku yiniin maamada horta maamo anigu run ahaantii inaad gulaysan doonti iyo in kala da ilaahay subxaana qadir ah og ilaahay bayna ku xiranta laakiin soomaali kaarba ku kala dhacday aw qolkan waxa laga yaabaa in la joogan dad hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood iyo familkood hortooda ayuu arkay inta lagu burburiyay ilaa hadartaan dadkii burburiyay ay yaqaaneen laakiin cadaalad wax uu horkeenaa ilaa ay yihiin laakiin cabdiriye law ma aaminsan tahay hadaan dadaalno inaan gacanteena ku wanaajin karno okay waa kuwa mama hadda fiiri anaga dawladdeena ayaa burburta gurihii baa la kala qaatay dadkii baa la isku guray dadkii baa isburburiyay kheyraadan baa la rogay dadan baa Soomaali ka go'ay oo naf iyo maal waxba aan loo reebin koo waxa jira qabiil isku laayay hadii maanta la yiraa waa la kala guraya maxkamadaha la soo geynaya horta taas waxay noqonaysaa dadka wax yar inta laga soo reebo intii xilligaas dhalatay ka bacdi dadkii hore dhan nag laga dhigo ha laakiin ma tuu wanaagsano hey cabdiriyalo inay inta banaanka imaadaan dambigan waa galay umadii ay arkayso walaalow adi guriyan ka dhacay xoolahaagina maanta waxba ima taraayeen waxaaga iga hoo adiga waa ku dilay in raali iga noqo adiga waa ya ma fahantay hadii ay dhacday la adduunyadu way dhacdaan in dambi galay in nin ka soo laabtay oo yiraah dhibkaan sameey I'm sorry waa wax ugu weyn ee adduunka qofka ku qanco maanta day dadkaas I'm sorry ku dhahan umada public ku arkayso adaaba xishoonahay waxaa leedahay subxaanallah ani adoon ilaahay aan ahay aan ku kala harna meeshaas ما فهمت لكن عدالتها هليسة أو مدى عدالت كوفة ليس مركز أو قبله كلا وحي كل إله هنا كم مدى عيان مرد ما مدى عيسو مرك عبد الريالو ما في عنا سومالي ده إن لسه كان كانوا ولا كلا سعره عمر اسكير على داير أو ما والله هرت مدى كوف سوى أنا ذا كيس أو تاسع وحلي قانو قف كي جيس كوف كم مرقات فرع دي له gaalada iyo wadamada ay joogan kufsiga waxa laga yaabaa horta in cadaalad inaad boqolkiiba boqol in la helo meel aan Soomaali ka ahayn oo dhan meel intaan wadan kasto cadaalada laga helaa wadan kasto cirbada lagu duraa kuwa waa la toogtaa kuwa qoorta laga jaraa kuwa waa la xiraa sanaday ku jiraan intaasiba wadan kasta cadaalada taal except wadankeen wadankeen odaya imaanayo lacag uu qaadanaa gabadhii la kufsada xataa dirac uma iibinayo
مع السلامة ولي حوليس وكتغا ما حولا أنها مركا أنا قلي إيبسنا منهين تد نولو كرامة لحانا أنا هدان كرامة ياش قبدا هذا كرامة يالانا سيوا إلهي ما لقب بقو ما هو صعود مرة البابا حقا استهاسها كارين إلا نفقا دمتيب يبدأنا وعلى كل مدونتا وحيو باهنتهاي على ذيك وباهنتهاي يوا صحيح ماركو والريحينا رونك نصف وعليت هذا أوكي وي وحاولوا لي يروح عمشير مالي كان صوفا ديستان وحان كو إرويلك إله هاد لاي عانيقا هاري مايو إلهي إنو إرهيب موياني وقتها دو دمادو قف هاري سمالي تايم كيغان كو لمانا لكن وحان كو سو هارايا أنو هالي قوشي دي هادان وايان إلهي أكتيسة كسوغاي إني قبدا هان ير يركا لقميسانا يقريها كو لحجوري آموس للي هان عان كسو وذا جيدو آيقو بالانا هادو إلهي نفتي إداف حق ودلاعي حق سهلا بكسب حياة الحين قبل أنت دتك أصلاً إن اللي أنت حبسي يكون عبارة وظلوا الناس وتو بروحه بقولك يا بقول تساود ولكن واحد بانت دتك ينسف عنك وجرب يستعجل تبغان أو حاجة ما أنت قف بقى وحره إنه كقر يكيس قف كان أنا من وعدي هاي يعني عبين مثل كلنا الشيء على يعني الجوز أكسر وما نحكي على الجوز مركب نفترك على سكوبنا إن شاء الله سواء نكلي وجرب تاعين تاعي وندق جوز دونتا وراي دار على سو أديك ما داوا أريمان أكبرت ولا لاهي، وأقول الله يا نبوي سيركي حكم كعاو أروح عن ردي يا ما مسافي على قرب استعجو، وينقول يسد أنت إن شاء الله. بوق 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 هنا في تشيد واي مالن، أنا خط الله منه واي. بوق إسلام هذا دكان ماذا اللي يقول لي يا أوغيران أفرتهم كنا أقوم مكان إيه كان هؤلاء أنا أنت كينا عاو حكب الله وتأسك كينا بس هذا. أدرس قاضي تلف قاضي عرض قاضي هنا وين أوكي. أنا هل مريسك منال بقرن باهوس جوكتا قبل يذهب كيس كذا وحكوا ودي إسواق بي كل هذا دار عاود نوح بي سوى توريسي أنا بمنا أنا أدقى إسواق بي ما أنا قا أندقى أنا إسواق بي أنا كيس كالله وداي أنا أدقى أهو السلام عليكم السلام عليكم السلام وعليكم السلام وعليكم وكان غادي نعدلك يا ودي ممكن أقول لك تا تيك توك صارنا شديد كن يشديد بقوله قفنا وانا دعوني وانا مقلة. صار عليك دعوني قوان محمد قاوني ما كاس كيس كيس محلي ويسي أو ببلغ ما كينا. أتكلم على مقلة ما محتي أتكلم على مقلة ما. أنا أنا هذا اوكي أني مركي أسيء يعني تلفون يقهو مايو وهي عن سودنا يعني إيش يعني بقى لك كمان جوا معن كبت أمريكا دايرو أني على ريال يطلع على نكي إلا هلا صمر كرمي ما
اوكي مركي ان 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 كيس كده اسي داي غودان اسغا سوشيال ميديا مركي اسكا اركو انا ما قاصني قاونا الىنا ما هنا انا وحدي يقول هل مال ليس مركي عليه بس انا مره موقتا ان لي داهر انا غو نغلا حدلي كرتا ان انتس وقت ان سيناي وا لا سؤال لاي وحاوي ددك سومالي او دخيا غير لا قصير هاي الله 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 هاي وكسي هاي Thank you daher wa ma santa walaalkay la sugeyna magali baay badan ma ku naca wa sugeyna ku soo saada wa santa abaa jisa kumulaa qeer ay ciao